horta xisbiga wadani waa xisbiga ugu horeeyay barnaamijkiisa siyaasiga ah soo bandhiga. waxaa isleba barnaamijka ugu weyn barnaamijyada soo dhigeen axsaabta qaranka. waxaanu ka kooban yahay lix tiir oo ugu horeeyo difaaca qaranku uu ka mid yahay arrimaha bulshada sida wax looga qabanayo, maamul wanaagga, garsoorka, dhaqaalaha, iyo chapterka ugu dambeeya, cudurka ugu dambeeya aan ugu talagalay oo sanadkii hore ku jirin oo ah doorka dhallinyarada iyo haweenka. doorkii hore waa adigay tartamay oo musharax madaxweyne u tirta ahaa doorashada oo idinkii ku guuldareystay ka wadani ahaa, waxaad ka barateen ma jirtaa guuldaradii hore? Haa, kalsooni baan ka qaadnay. xisbiga wuxuu noqday xisbiga ugu ballaaran Somaliland. taana waxaa marakaa doorashadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka. wuxuu noqday xisbigii golayaasha deegaanka ugu weynaa ee soo baxa, maayarada badankoodana ay ka tirsan yihiin maanta. Sida aad sheegtayba, doorashada markii muddo xoogaa khilaaf ka taagnaa, markii dambe odayaal dhaqan oo isxilqaamay waa kuwii qorshihii jiheynteeda qaybta ka ahaa. bal in mar kale Somaliland doorka dhaqanku soo xoogaystay, adiga ka cabdiraxmaan ahaan sidee u aragtaa? Doorkaasi door badbaado ahaa. waxaa dee shuruuc baa jirta dalku, shuruucdii xukuumadda ka tallaabsatay, xeerar baa jira, xeerarkii ka tallaabsatay. marka odayaasha waxaa u muuqday doorkaasi inuu yahay door badbaado. waanu ahaa door badbaado, waxaana ku guuleysteen in khilaafkii siyaasigaan la soo afjaro, doorashadiina suurto gasho. xaaladda hadda Somaliland ku jirto, bal adiga qeexitaankaaga iyo weerahaaga sidee u aragtaa imika? waxaa isleeyahay Somaliland waxay ku jirtaa xaalad doorasho ama xilli doorasho, laakiin duruufo badan oo la soo dersay dee way la dhutinaysaa. hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, xukuumaddu iyadaaba sheegtay in 30% ugu yaraan revenue collection ama dakhligii dalku isdhimay, sicir barar badan baa jira, xasilooni darraa jirta meelaha qaarkood. waxaa isleeyahay xagga siyaasadda arrimaha dowladdana dibudhac badan baa ka jira. xaalka gudaad aynu ku socono, arrinta laascaanood baa dhacday muddooyinkii u dambeeyey. dabcan haatan iminka laascaanood Somaliland kama taliso, bal xaalka gobolkaas adiga qorshahaaga muxuu ku aadan? runtii dee anagu madaxweynahana waanu aragnay intaan dagaalku dhicin iyo maalmuhu dhacay kadibba, waxaan ugu baaqaynay madaxweynaha in dagaalka soo afjaro. hase yeeshee taas dee madaxweynuhu ka dhagaadeygay. laascaanood dee shacbigeeduba waa shacbi aynu isku mid nahay oo walaalan nahay oo isku taariikh nahay oo dad qura isku nahay. waa runoo maamulka Somaliland maanta ma joogo, xuduudkii dee Somaliland ee tukiraq joogay. maanta xukuumaddu waxay keentay og. hase yeeshee annaga doorka noo muuqda waxa weeye in arrintaa si silmi ah oo wadahadala lagu dhammeeyo khilaafkaas, iyo in xasilooni darada jirta, wadahadalna la furo haddii alla yidhaahdo. xaaladda guud haddii aan ku socono, dhowaan xisbiga wadani iyo rusaaseedka ka ah isbahaysi bay abuureen, dabcan ururo kalena waa la abuurteen. si gaara ka ah isbahaysigaas, bal qorshihiisu muxuu ahaa? markii dee xukuumaddu diiday doorashooyinka, dadku waxay subahaystayeen intii isbeddelka dooreysay baa isbahaysatay. isbahaysiga maxay heshiis ku tiin? waxaanu heshiis ku nahay in dalka hadda isbeddelka dhaco kow, maadaama xisbiga ururka siyaasadeedka ka ahaanu musharax madaxweyne lahayna ay taageeraan musharaxa isbeddelka hogaaminaya oo aniga. dhanka arrimaha dibadda, Somaliland sanadkan horaantiisii waxay heshiis la gashay Itoobiya. heshiiskaas oo dabcan isafgarad ahaa welina aan sharciyoobin. ka wadan ahaana mowqifkiin heshiiskaas muxuu yahay? anagu mowqifkayaga bisha labadeedii January 1st baa la saxay heshiiska. wadanina wuxuu soo saaray mowqifkiisii 2dii bisha January. guud ahaan waxaanu tilmaanay inaan wax kasto Somaliland soo kordhiya oo danaheeda aan waafaqsannahay. xukuumaddu heshiis way geli kartaa, laakiin xeerarkeena waxay tilmaamayaan in la keeno baarlamaanka heshiis kasto xukuumaddu gasha. madaxweyne Muuse markii uu heshiiska saxay wuxuu sheegay inuu bilki gudaheed ku keeni doono baarlamaanka. waxaanu maraynaa bishii 10-aad baa imika dhammaanaysa, 11-aad baa bilaabmaysa, waa muddo 10 bilood imika ayaa ka dambeeyey. saa ka warqabta dee baarlamaanka lama keenin, shacbigana looma soo bandhigin. haddii aad madaxweyne noqoto oo isafgaradkaasi qorshahaagu sii wadid baa mise waa dib u qiimeyn? anagu si guud in principle wixii heshiisa Soomaaliya ku jirtay waa sii wadaynaa. wixii dee u baahan markaa xukuumadda inay kala hadasho dowladaha khusaysana waa kala hadlayna. marka waxay ka dhigan tahay heshiiskaas dib u qiimeyn baa ku samayn doontaa? haddii alla yidhaahdo. arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sidee waxa aragtaa qaabka ay socdaan? wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya dee dunidu markii hore xilligii siilaanyo in badan baynu ictiraaf ka raadinaynay, dadkana in been la sheega maaha shacbiga. xukuumaduhu oo ugu weyneyd xukuumadda Ingiriisku, David Cameron ra-iisul wasaare ahaa, Axmed Maxamed Siinaye wuxuu yidhi wadahadla ictiraafkiinu wuxuu xidhanayaa Soomaaliya la hadashaa. shirkigii horey ilan dhan baa lagu qabtay oo markaa dunidu dhan baa inagala soo qayb gashay. intii dambe meel cilaaba lagu hayay wadahadalka oo aan midhaba ka soo bixin. marka waxaanu qabanaa hadday danta Soomaaliland ku jirto in la wado, waa sii wadaynaa.